kulan haboon daawadayaashaydaanu jecelnahayay meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxaa idiiga imanayaa tv ga star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo layla aadan faaraxa qodobadaan idiin hayno kuwooda u doorkaroonna waxaa ka mid ah shirweynaha qorsheynta iyo dibueegista waxbarashada soomaalilan ayaa lagu qabtay magaalada hargeysa shirweynihii afraad ee saxaafadda soomaalilan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada hargeysa xisbiga ucid ayaa xubintiisii guddida doorashooyinka soomaalilan ee maalintii dhaweyto lasoo magacaabay dib ugala noqday dhallinyaroshii jaraa'id ku qabatay magaalada hargeysa ayaa waxay beeniyeen hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha kaasi oo uu sheegay inaan soomaalilan lagu xidhin cid fikirkeeda ku cabirta facebooka dowladda soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo culus oo uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif nin dhashay dalkaasi maraykanka ayaa soo jiitay dadyool ku nool caalamka kuwaasina waxay ka mid yihiin qodobada aan idiin hayno kuwooda u doorkaroon imikii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan u guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa